ciidamada kasoo horjeeda maamulka Puntland uu hoggaaminayo Saciid Cabdullaah Deni ayaa war cusub waxa ay ka soo saareen xisadda ka taagan magaalada Garowe ciidankan oo la magacbahay taliska ciidanka kumaadooska Danabe Puntland ee tabacsan mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Saciid Cabdullaah Deni ayaana xalayto waxa ay war ay ka soo saareen xisadda wali ka taagan magaalada Garowe xarunta gobolka Nugaal oo horeyntiina taliska ayaa waxa ay beeniyay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaana magaaladaasi kuwaasi horey loogu eedeeyay maadaama ay sababi karaan dagaal hor leh qoraalka kooban ee ka soo baxay taliska ciidankan oo ay horey ahaay isku dhaceen madaxweyne Saciid Cabdullaah Deni ayaa waxa sidoo kale lagu sheegay in la doonayo in bulshada deegaanka la barakiciyo ayadoona eedeymaha dhabarka loo saarayo ciidamada kumaandooska ee Danabe ee maamulka Puntland warka qoraalka ay ka soo baxay ciidankan ayaa waxaa lagu yiri ciidamada kumaandooska Danabe Puntland waxa ay bulshada Puntland gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda Garowe ay u cadeynayaan in aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ciidana oo ka jira dhankooda ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidankaasi Garowe ayaana waxaa wali ka taagan xisadda u dhaxaysa mucaaradka iyo xukuumadda oo horey ugu dagaalamay bartamaha magaaladaasi Garowe shacabka Garowe ayaana waxa ay dhankooda walwal xoogan ay ka muujinayaan xisadda wali ka taagan halkaasi maadaama ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac sidoo kalena waxa wali socda dadaallo la doonayo in la isku soo dhaweeyo labada dhinac si xal loogu helo muranka hore iyo doorashada ku soo foolleh maamulkaasi Puntland si kastaba ha ahaatee ciisadaani ayaa waxa ay ka dhalatay furistaanka dastuurka maamulka Puntland iyadoona Saciid Deni lagu eedeeyay inuu wado qorshaha uu ku doonayo muddo kororsi Bishaaro. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamil ku shuban $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees. Airtime xidig 200 Reseller xidig 300 afar gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna la isku halayn karo.